وهجاج مركنا وربحين انتا صودن كدوان ويل داير او كنول ديغان كا حرفوه ايا صوبان ديغاي ديارد معمل اه او فرسميي سيدا وركن او كسود دري ورياها يغا عبدكا في عروسي عبد الله قصل بيد وويل دلن يرا اكاسي او كنول ديغمدا حرف اي قبل كنودو وحاو اقتراعي سن فرسميينا ديارد هاتان عرقتان عبد الله ايا وحاو لكتا دكسيغا هر سكندري اسكول وحاونا هبايا هنو ليها ينو اختراعو ديارادها كالدوان اي عالم كو استعمالو هدبع عبدالله ايا نوغو والبحية ديارادها وسميه ينو عايهين مدعي هو عبدالله محمود يوسف جامع كنو القبل كمدو قارهان ديك مدى حرفو وحا رواينا ماان تحلقا كسو باندغو ديارادو ديارادها سوكد دوان ديارادي هريا اصو باندغي ديارادي هريا اصو باندغي وحا ديارادي هو رسيان كو قولستي انا كينا نقشة ديادا يو فراريا ديادا اكو شقين هيد diyaaradii ugu horeysay aan ku guuleystay inaan keeno naqshadeeda iyo faraariyadeeda waxay ahayd diyaaradii ugu horeysay soo bandhigo diyaaradaas oo noocada ah Airbus A415 diyaaradaas oo ku shaqeynaysa xantaarta heerka amniga oo taqaaniin bateriyasha iminka waxa soo bandhigaya diyaarado diyaaradaas oo ka duwan diyaaradii hore diyaaradaas oo ku shaqeyn doona Soomaaliya qoqolka Akronta diyaarada uu jeedan waa diyaarad aan ka soo naqashay diyaarada aan ka soo naqashay qaatay diyaaradaha lagu farsameeyo dalka Turkiga diyaaradaas oo markay ugu horeysa soo bandhigo diyaaradaas oo noocadu yahay Bayraktar TB2 diyaaradaas oo ku shaqeysa maayada qulqulas ee maayada qulqulas ee korontada ama electromagnesium-ka diyaaradaas oo noocadu yahay Bayraktar TB2 markay ugu horeysaan ka soo naqshadeeyay waxa ogaahay khibradeeda ay leedahay nooca amniga ku shaqeyso diyaarada u jeedaan waxaan ka soo naqshadeeyay diyaaradaha sidoo kale lagu sameeyo dalka Turkiga diyaaradaas oo noocadu yahay MiG-17 diyaaradaas oo aan nooca military ee qumaatiga u kaca markay howlgalayaan diyaaradaas oo ku shaqeynaysa maadada loo yaqaan DC waxaan kala soo bandhigayaa aaladaha u jeedaan aaladaas oo magaceedu yahay resistance ama caabi markii korontada dabka la galiyo oo loo isticmaalayo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha sida Bayraktar oo kale is diyaarada noocadu yahay Airbus A415 loo isticmaalaya ayaa dabka laga xijiyaa dabka hadii uu qumaatiga ugu soo dhaco diyaarada injineerkeedu waxba ay injineerkeedu waa u gumanaya laakiin resistance waxa ku xiran bir yar oo loo yaqaan cover resistance waxa ku xiran dareemayaashaas oo sheegaya in dabka quality badan hadduu ku soo dhaco in ay u shidmayo leer kamid leerarka aan ugu talagalay kunool dunida idil waxay dalkeena Soomaaliya ka aaminsan yihiin inuu yahay dal ku jira dunida saddexaad oo dhamaan laakiin aan waxaan insha Allah rajaynayaa in aan noqon doono ninkii ka saali lahaa mugdiga uu saali lahaa iftiinka laakiin caqabadii koowaad aan kala kulmo waxay noqotay qalab la'aanta waddanka ku baahsan taasoo igu noqotay caqabad aan dhaafi wayay laakiin halka bariga kuma sii qoon doon waxaan rajaynayaa inaan kicin doono satellite ama sida u taqaanay madax gacmeed kaasoo ku shaqeynaya maadada loo yaqaan ICR waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono insha Allah waxaan rabaa inaan saameeyo hawada sare ee Soomaaliya si aan wax weyn uga ogaano dunideena iyo qaaradeena dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ku soo badanaya dadka hibada u leh inay wax farsameeyaan sida Cabdullaahi oo kale waxayna u baahan yihiin garab istaag ay ka helaan umada Soomaaliyeed Cabdi Kaafi Cali Aruus Somali Cable TV magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug